بعد السلام ما تانيق فرحات بي تهي ترين قوني يي تهي شعور قوني يي موچين إسا ما تهينا وريجيو بل يرمي ده شعب يمي ده تد اسكو دوبان تد قولي استي إيران ما توريجيو ترين قوني يي فرحات قوني يي يي تهي آنيق قوبل كداد مرين waxaan la soo maray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha anigoo da'a yar baaneemi sida laga sheekeyay hadii aan yar ku yara noqdo gobolka waxaan u tartamay intii uu joogay laba koob uu tartamay mar wuxuu soo gaaray 44 marna wuxuu noqday koobkii hanta inuu hanta gobolka daadmareen guushii koobka gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland markii xigtay waxaan muddo 6 sano iyo dhowr bilood ka shaqeynayay dhalinyarada gobolka daadmeer guud ahaan gaar ahaan degmada Hoodweyne iyo nawaaxigeeda waxaan isla soo marnay dhalinyarada waayo kala duwan iyo waqtiyo farxadeed iyo waqtiyo carabo waxaan isla soo marnay waxaan intaaba ku waday mas'uuliyad iyo dulqaad iyo iskuwad iyo inaan ka tanaasulo inanka dhalinyarada ee aan isla eegnahay ee aan isku facanahay anigoo haddii iska celin karay haddana inaan idhaahdo mas'uul baad u tahay aan isku qanciyo isuduwaha cusub waxaan ku soo dhaweynayaa gobolkii daadmareed gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan kugu wareejinayaa dhalinyaro iyo kooxo dhisan waxaan kaloo kugu wareejinayaa wasaarad shaqaale joogo hadda shaqaalana u xareysan yahay xiriidadii dhisan yihiin xafiiskii gobolka daadmareed wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isagana bisha koowaad ee sanadka la furi doono sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa mudane isuduwe garoonkii gobolka daadmareed oo muddo imika socday inuu isaguna 150% uu ku jiro miisaaniyadda sanadkan ee qaranka hadii Ilaahay ka dhigo ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isuduwe waxaan kugu wareejinayaa garoono dhan 6 garoon iyo hal stadium oo ka kala dhisan degmooyinka Xaaji Saalax, Harasheekh, Khaatumo, Haaxi iyo Beerato iyo Ceelxume iyo hal garoon oo gobolka daadmareed stadium ah iyo hal garoon oo Oodweyne garoonka aynu naqaano Maxamed Cali stadium sidoo kale sidoo waxaan kugu wareejinayaa kooxaha gobolka daadmareed oo dhisan waxaan aad iyo aad uga curdurdaaranayaa qofku waa inuu sheega waxyaabaha aanu u qabsoomin aniga waxyaabaha aan 3 qodob ay qorsheysnaa inaan gobolka ka qabto marka koowaad waxa ahayd inaan gobolka daadmareed garoonka Oodweyne isagoo cagaaran aan ka tago laakiin nasiib wuxuu igu simay inaan isagoo kala barka marayo aan ka tago sidoo kale waxaan ku hamiyay in gobolka daadmareed uu qaado koobka gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay way igu guuleeyay sidoo kale waxaan ku hamiyay kooxaha gobolka daadmareed inay iyagoo mushaariga oo kooxuhu ay mushaar ka qaataan wasaaradaha aan kaga tago laakiin prosesskii iyo systemkii ay mariyeen in ay weli marayaan oo aan weli kooxihii aan mushaar ku soo dhicin laakiin isuduwe aan ku leeyahay arrinka ka shaqee kaamaan tagin kaama fogaan garabka agaanahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isuduweyaasha gobolada waxaan ahaa gudoomiyahoodii baan ahaa dalka oo dhan ayaan ahaa waxaan hoggaaminayay muddo dhowr sano Xuseen isuduwihii caynaba waa fadhiya ku xigeenkaygu ahaa sidoo kale waxaan ku leeyahay isuduwe ka dhex muuqa isuduwayaasha shaarkaagu ha cadaado shaarkaagu yaana wasakhaysnaan abtigay maxamed xaaji yuusuf axmed waabeeyo ayaa guusha bedelkeeda lahaa wasiir shugri baandare gudoomiye baqdaadi ragga guusha lahaa bay ka mid ahaayeen labada qof waxaan ku leeyahay si dhow ula shaqee waabeeyo iyo shugri si dhow ula shaqee waayo waa dadka badanaa u heelan in gobolka daadmareed uu guuleysto ee si dhow ula shaqeeya baa ku leeyahay isuduwe arrimaha halkaas soo gaarsiiyay in aanad halka ka sii wado ee aanad ka gaabin waxaan ku leeyahay waxa maanta aynu joognaa waxaanu furaynaa ama beri ama saadambe tartankii kooxaha oo gobolka ee kooxda soo baxda ay ka qayb geli doonto horyaalka gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland.